قصدان وحي لسو وداكتاي قبر كنو لجوهر وحي لاذا وحاكو لشاي جوهر توله وصدكتا وحانها قبر دا اغورون خويسكينا وحي غيرا اللبع عرورا وآدو يريد انيقو اجري تضبصان ايا وحيو غيريو ديا بهي خويدي يانيقو نولشين وحي نقطة ميداد وادك لبادن وايا اول غيرها وحام نوما مولي جري هين جري آبه لكن هديو آبه دنتاي انيقونا آني يرينو هويا ان عاوين كرين نولش وحي نقطة ميدادك سند رفادي دباتو كدب انيقو حانها قبر سديد سنة جري خويدي وحاوي ماتا اسلان كي ماتا مقالة مقدشو وحي لاذا قبر آير انكو كحيو انكو جيو مقالة حاجر غير لو شقيو وبالوال بالعقل ما ركتي أن كذا سوق هذا يو كبر هذا نمشي سيكو كوريسو نلاشان نلقى في عنا هليسو خلي جام مجعلين هوا إني ما ركتي صادرتو وياه وحناها كبر أوران ومركي أي مكان تايو بيره إيادو أيان عروته وهم جري لكن ظروف تجرتي خلي جا هو يدي واحد دور بداية إني صادرتو أنا جو سديت سنة جرا أيان ليسوك حي أنا إيه قبل بدن وحالي كاني مجال هذا مقدشو وحالي إيه كان رير هركاس أيان لا إيه جي هو يدي إيه ولا له ميلان كأركينين دد عصب أيان لا إيه جي مشي سأي نلاش هذا قبل عربتي أنا قرنتي قوي سكاس لا إيه جي بلا وجهه واحد يبهكو ما نقبل وحين نلاش صوتو وياه كبر يرا ها هول بدن ما نقبل كرين لكن وحي وقتي الصعود او ان ماما دغري قاويو دا اهان وحا نوقدي جبر سوروناتي 12 سنه غارتي marka 12 سنه غاري ayaan xanuun iyo dhibaato ay bilaabatay waay reerki ilmihii yaraay ayaa soo koray waxay u badnaayeen gabdho 4 gabdhood iyo 2 wiil ayay qabeen reerka dhigi gurigi ayaa aniga waxay ugu noqdeen kuwa mixnada aad ii takoora ee dhibaatay aniga mar walba waan iska adkeysanayay waay duruufti la ii keenay ayaa meesha jirtay wuxuu waqtiga socdo aniga waan isaga adkeysto ay aniga muhiimadeedu waxay ahayd in hooyaday lacagta ay heesho bil walba aan shaqeeyo waxaan soo gaaray gabar 16 jir ah waleyska way batay aniga mar walba waxaan jeclaa in reerkan aan ka tago oo reerkale aan u tago laakiin maamada ii keentay mar walba ay imaato waxay ugu qalqaalin jirtay in aan meeshan joogo oo reerkan reerka fiican aan helaynin lacagtii xoog ah wax ku dareen aniga hadii lacagtii wax lagu dareey oo aniguna shaqada ay ugu badatay waan isaga qancay waan iska adkeysanayay dibka labada wiil ee reerka ay lahaayeen mid kamid ah ayaa mar walba iga celin jiray gabdhaha walaalihiisa wuxuu dhihi jiray gabadhaan waa gabar masaakiina keenay dhaqda raashinkeena karisa waa gabar walaashiino kale idinku maanta waxa la nooshiin aabihiina iyo hooyadiina iyada haday dhaqaale haysan lahaayeen maanta hooyadeed iyo aabaheed ayay ma aragtay la noolaan lahayd maanta idinku waxba baranaysiin idinku gabdhaha ayaa kulkiina soo hagaajinaysa maanta haddii reerkeedu waxaysan lahaayeen iyadana sidaas oo kale ayaa gurigooda loogu hagaajin lahaa una xariista waa gabar walaashiina wayna la soo kortay waad ogtiin gabadhaan iyadoo 8 sano jir ah ayaa la keenay maanta waa 16 jir waynaad u dul qaadataan 4 ay nila mid tahay oo waa walaashiina una xariista xaqiiqda wiilka ayaa mar walba iga celin jiray oo iga baqan jireen wiilka wuxuu ahaa wiilka cidda ugu weyn mar walbana ina xariista gabdhaha iga celiyo 29 jir oo ahaa anigoona 16 jir aan ahaa waan ku nafisi jiray markuu guriga joogo markuu ku qayliyo isbuuc waan ka nasan jiray inkastoo gabdha meel markii la soo keeno ay isximiyaan iska dhibaato badan tahay waxay nolosha socoto aan iska adkaysto maalinan aad u xanuunsaday aniga heer waxaan gaareen shaqada qaban waayay hoogaa reerka hooyadooda waxay ahayd qof naxariis badan mar walba oo aniga aan xanuunsado waxay dhihi jirtay isbitaal ha la geeyo wiilka reerka ugu roonaa ayaa tiri hooyo waa gabadha isbitaal geey aniga wiilkii aan saracnay isbitaalkii wii geeyay dhiigagii waxaa laga qaaday waxaa la yidhi jawaabta 8 saac la soo noqonayaa wuxuu idhahay iska bax orod wad xanuunsan tahay xaafada aad aniga jawaabta soo sugaayo maya waxaan ku dhahay waan kula sugaa hal mar aan israacinaa meeshaasaan wiilka ku sheekaysanay waxaan ku dhahay walaal wanaagsanaa tahay waayo waad ii naxariisataa mar walba gabdhaha waad iga celisaa aadankaaga mahadcelinaa wuxuu igu dhahay waxaa tahay gabar walaashay waayo waad nala soo kortay anigu agteeda shaqaale kama tihid.